iminkana waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal warbixin ku saabsan wiil yar oo gacmalaan ku dhashay lugahana cuntada ku cunaa Muqdisho. Waxaa kula kulmay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Atoosh warbixintaana inooga diyaariyay. abuurista ee aadanaha iyo guud ahaan makhluuqaba waa mucjisaad rabbaani ah una gaar ah la weyne. Wardeere Daahir Maxamed waa 4 sano jir cuntada ku cunaa lugaha aan ku socono badankeen ee sida caasiska ah aynuu kula dullaafiyo naxamdila'aan ciidda dusheeda. Wardeere oo ah wiilkan yar ee ku muuqda waxa uu ku dhashay gacmala'aan xaalad caafimaad dara darteed ayaana looga keenay gobolka Bay. Qoyska Wardeere oo ah kuwa danyar ah walaal Soomaaliyeed ayaa la dirtay ugu caawiyay in wiilkan Muqdisho la keeno. Inkastoo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad, haddana Wardeere iyo qoyskiisaba waxay u baahan yihiin caawimaad aan kala harlahayn. Ana magacaygu ma ilaahay Daahir Maxamed Abdinoor. Wiilkan ma ilaahay Wardeere Daahir Maxamed Abdinoor. Arkan magaalada qasaa dheere uu kooni wiilku waa xanuunsanahay. Arkan magaalada bay dhow yahay qaaday ayay idan ku xanuunsanahay meela isbitaal la jeeyay wal oo shurumbiya lay wala lahan qori adan ku dib magaalada xamar isbitaal la hanqaaday ayay idan ku xanuunsanahay hada wax yar oo hoogaa aragtay caafimaad ayaa ka sare ahan galayaan waana idan nafaq dari idan hayti markum magaalada qasaa dheere ku sheegay hooyadiisna booso qofoyana idilay rooga xaafad ee ka jiraaw ma qof meeladaa idegdaa magaalada walaa qabsan karo ee eelada biko jiisu karo inkasta ulaadi ah magaalada korma ee badan ayaa ku daawanaya xaaladda wiilkaagu way arkeen ee halka aad sanaysan tahay taasi may ka tahay intii arday dhiga bulo hay'adaha ee inkasta liiga bulo li kalmay arday in kasta lambo wal ilaahay oo baa ee kalmay aan baa alla weyne waa qani awood buuxda u leh kaafinta makhluuqii soo dhan umana uusan waayin gacmo inankani balse Wardeere yare waa muujiso oo meel qaadasho ah qof walba arka dabcan kaway u dhammaystiran yihiin lixdiisa lixaad. Qadarta iyo qoraalka Rabbi qofna gaar uma laha, laakiin waxaa lagu kala qanisan yahay qanaacada qasadka Eebe. Wardeere yare iyo qoyskiisuba waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Yunus Caawina Ciidan oo Magne, Cabdulaahi Axmed Atoosh, Soomaali Cable TV, Muqdisho.